horta reer kala maanow aadin warramo in dhaweed nacay baa jiro waaba la isnacay madaxdaa isneceb baa nafluu maanta nacayaae ayagaase isneceb ee nafluu maba nibcaadeene mid waliba midkii uu nacuu naca dhahayaae nacaybna dooni maynio inuu ruuxba ruux naco eh war nacaybka joojiya nafluu wayda nacayaae arnawurta jeelloobe ninkanooga waa neebsahaa arnawurta jeelloobe ninkanooga waa neebsahaa hooba noogdii masku neebsato aan hele warniyo neebsi muu sheegine nacayb buu sheegay bowdhana waa iswareerina soomaalidu waa isnacda uu yiriy maandheesko nacayb jacaylaa ka horeeya nimayo nacaybkaaad ka cabanaysaan jacaylaa keenay waana ku si jacayl warnimayo horta dadku waa isnacayo mar kasta waan arki jirna dad isnaca ee jago la naco iyo kursi la naco yaa arkay horeeyaa hadda ka hor nin waxa uu yidhi waxa uun laygu nacayo naarsimo nooliya waayo haddaan waxa laysku nacaayo waaba kursigan iiga kac iyo kaaga kici maaye eeyihin waxa kalood sheegayso war waxaa isku naco oo kuraas isku dhejiyey waa madaxda afrika warnimayo hadda ka hor baa nin caqila waxaa la weydiiyey bakiilka ayaa ka xun wuxuu ku jawaabay kan wax bixiya ee sheegsheega ayaa ka xun xil sadaqa lagu bixinayo weligay ma arkin war caaqilkan ku xasuustae dartu meelo adag xilligay gasho xalka gaaristii rajo gaaban tahay gadaal eegis iyo waayihii gudbaa garashiyo tixgelin laga gooban jiray dhacdo goor horaa oo gaban ahayd caaqilkuuna oo ku guulaystabaan hadda soo gocdee gara arimar bay gafuurkeeda dheri guri reer lahaa gudihiisa yaalgelisaa la yidhi arxay kala doon guurtidii markii loo goobayo guddoonkeedii sare goobtaasi yimid wuxuu yidhi duqi gooya midax rida dherigiina guba goortaas dabeed ayuu gucashadii wuxuu yidhi garto nin gaboobay oo guunaan ahaye haddaan maanta go'o yaa hawshan geli dherigaas gadduu guunkaasi qabay soo lama gudbanin ha runta u soodanti warart maylaray abalan nage war waxaa la yidhi talo waa marad garan weyday iyo marad gaari weyda war waxaa la yidhi garashaaleh war waxaa la yidhi war maahane idinku maad wax u dhahdaan arya hadda maad wax dhahdaan kuwaan hadda leenaha maadigaa noo yidhi dherigow tilmaamaan ku soo xasuustee dhere ninkii u dhow baa lafta kala baxaa la yidhi eebeego aad nacan baroy fuudkaad ka cadkaa arooda saas maaha dhul ninkii xaaqdaa dhaxalkiisa iskale war saas maahane sagaalo ninkii soo qabsada hilibkeeda cuno war waxaa la yidhi kii ka dhuuntoo dhibka diidaa dhaxalkuma laha aryaanaha waxaa la yidhi hadal ninkii dhaha kuma dheeli kii dhabjiyaa ku dheelay war saas maye abdullow ballan in laisla gala muhumaa leeri inooloka bohohun wareeda ballantaasaan ku soo xasuustae jadwalkii doorashada galmudug oo lasoo bandhigay waa dirgan waayaa la yidhi welina waa laysku dhegan yahay meesha layskula dhegan yahaan lama yaqaanaa la yidhi odayaal cabanayana waa la sheegay hole waa nala bedelay aryaadhaha horaa loo yidhi laf dhuuxlaya lama dhagax lees lama helo war dhagaxaan dhuusa mareeb waa dhoobantaa laga mana waayo warnimayo wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya odayaashii siyaasiyiinta galmudug ma waxay hilmaameen heestii galmudug loo qaaday ee ahayd galmudug waxay ku caan tahay maamul wanaaggay ku caan tahay maamulkii bay dhisaan war macalin maxamuud iyo sheekh shaakir heese ma dhegaystaaniyo wayelnimadu way fiican tahay waayo arageede war naga tag heesta ma dhammaystirtido doqon baa wakhtiga jooga iyo garanwadkeede warnimiyoon maysiin lahaa waayel wargii haddii nu weelo fadi wahartiidin dawaco maahama fadna warniyo waa dhowdhowladiine somalilan wahar dawac kuma cunto guryaashan khilaafkiiyo murankaada gaamuray wuxuu gubay kaskeenne maxaa jira galmudugay arooda wax ma ogdiine wixii jiri jiraa jiro war wax kale ma jiraane laba aan isku tanaasulin dadkana u tanaasulin baa isku haysto alsunna iyo nabad iyo nolol la yidhaahdo anigu intaas waxaan ku darahe wixii jiray haddaad jarteen waxaan jirin miyaa jira wixii jiray haddaad jarteen waxaan jirin miyaa jira haye war weli fadaasan sheega aniin maysiin dhahafaday ma jidha iyay waa jidha waa isku qaba jidheen ayadoo jidhana ma jidho waa u bada jidheen waxaan jirinna waa jidha way isku hora jidheen waxaan
soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquula oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maala yacni comedy waa samaynaynaa qosol laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno.